intaa kadib haddii aan doodayda ka dhiibto sixir bararka aafeeyey dalka oo anigu ana arko inaanu sixir barar ahayn uu yahay shilin barar. Sidaad la socotaan, sannadihii u dambeeyey 2016 iyo 2017 marka aynu isbarbar dhigno baceeshada dalkeennu halka ay maraysay, waxa aynoo soo dhoofa iyo waxa aynu dhoofinay markaynu isbarbar dhigno, waxaa kuu soo baxaya mikrofoonka. Waxaan u arkaa dhowr qodob inay saldhig u yihiin sarif bararka ama sicir bararka. Dhoofka xoolaha oo yaraaday sannadihii u dambeeyey oo marka aad barbar dhigto xoolaha aynu dhoofinay 2016 sannadkii 2016 markaad barbar dhigto xoolaha aynu dhoofinay sannadkii 2017 uu u dhexeeyo difference badani markaad eegto.